دعوة بل دعوة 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 وكاد الكيني وكاد الكيني انتو دادالي انتو دادالي درجة قاري درجة قاري دوني دو يابتي دوني دو يابتي دنتي سرع دي ديمقراطية كتاب غادي أخوان سيدوني لو دياري وكاد الكيني انتو دادالي انتو دادالي درجة قاري درجة قاري دوني دو يابتي دوني دو يابتي دنتي سرع دي ديمقراطية كتاب غادي أخوان سيدوني لو دياري بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا لوحة كسو دواتن برامج كارا كاسو هدين كدياريني وديار قروق عيدان صفريد افودين وقصو هيسا هدوا داود يا لوحة نمان تمي كالفون كالرد حمرني سوقيد ووين امقال غاركيسا يدو اندرين كود وحكويتيني قناع تدادك لدوان ايوليباح تدوينها كتوكاميسينيا قوبها قناعسي وحاينداها قوقبنين تدوين آد اتربادن وصوب بحدا في سوقيد ووين امقال غاركيسا يدو تدوينها قارهان والدكا يعروبتوا اي آد ومشقول سنايين يبتشادا دررك عيدا اللو قدبال ديغيو عيدا صنفريد افودن وقصو هيسا هدوا داود يا لوحة نمان tada idduunihii ka tukaameysanayay goobaha ganacsi ee suuqada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo ka warbixinaya dareenkooda in marka horeysa in waxay u yibsanayaan dadku si fiican bay looga yibsanayaan maray wad arkaysan in maryaha aan keenayna waa maryo aad u tayo fiican oo lagu bartay markaas aad bay u socotahay qiimaha maryaha siilo qiimuhu aad buu fiican yahay waa qiimo aad dadku raali galiya markaas aad baan soo dhawayna ciidan iyo ciidihii hore farqiga u dhaxay waxay tahay awl dadku 10ka dambe ay xibsan jireen laakiin imika 10kii hore ay dadku aad u xibsadeen markaasaasay dadku imika awgeed u yaraadeen aan sanadkan waxaan ugu cusub maryaha dhalinyarta inamada sida toobkan oo kale aduu lama soo koobi karo inta insaan aan wax xibsanayo bishada janno awl ma kala kulana qaar iska wax qaato wan kala kulana qaar iska dib badan wan kala kulana inta badan laakiin dadku waxay fiican yihiin dad aad fiican oo fiican xubsan tuugii gudsi yahay wadnaha tuugii dowa wanaagsan nimaa lagu jira ayaa mi khair kala bisha ramadaan baa lagu jiraa ilaa toqadriya suuqna waa xamid dadka u diro kala kala guranayo ya soo laa soo socda ganacsiga aan ma isleedahay ciidan waxaan way ka duwan tahay ciidii hore marka aad eegto aan dadku si wax u iibsanayaan iyo sida joogay soo aad ba fiican taad mafhuma ka waran inta badan dadka aan wadatada waxa jira askarta oo kala aya meelaha ka jirta bal dhibaato inta lagaya ayay dhalin karta askartaas boosaska inta badan in ka ceyrisa askartu deeyada waa walaa midas waxa dad ka jirisaayo askartu ila hawshada kala goob ma leh dad kale meel looma hayo naf baan oo diidan haddana waa la karbaasiya xagga lacagtii xushurta laga guraya ma garato xagga dawladdu ku waji laba ayaa ku waji baan ku wadi ayay leedahay dawladdu lacag ka guranaysa marka fariinta dawladda u diraysa maxay tahay dhiga waa naf iyo cid wax weydiisana bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ku jirnaa 28kii ramadaan jawiga suuqa aad buu fiican yahay suuqa dadka waa arkaysan sida dadku isu wada dhaafayo wax kasta aad baa loo iibsanaya xoolaha waa arkaysan ilaa ciyaalkii waxa iibsanaya biibilaha jumjumtii alaabta ay ku ciyaarayaan haween in ciid waxaanu ku idin saakana rais iyo dhiir labadaba way dhex joognaa marka waxa weeyaan nimca ilaahay daayidana waxaanu ku sugannaa ciid mubaarak dadku waxa iibsanayaan si wanaagsan dadku iibsanaya wax xoolihii qaarna waa loo xaraashaya waxa halkan waa arkaysan in qaar lagu xaraasho xoolba laga siinayo marka waxa iibsanaya si wanaagsan ay dadku ciidayaan oo iibsanayaan xoolaha iyagoo habeenku ku gaadhayaa labada habeennimo subaxina soo galay goor iyo ciidii hore anigu suuqa kuma jirin laakiin waxaan u malaynayaa oo kale damido mid ka sii damashay inaga si wanaagsan tahay insha Allah taala assalaamu alaykum waraxmatullaahi bismillaah alxamdulillaahi rabbil caalamiin horta runtii ciidan iyo ciidii hore alxamdulillaah xagga suuqa farq weyn baa u dhaxeeya waxaad moodaa suuqa inuu hoos u yara dhacay anaga xaggeega marka laga xagga bacdlayaasha kabaha iyo carwooyinka waxa haybinaya inuu yar hoos u dhacay baa la moodaa
جوغو فعيا الحمد لله رب العالمين دي روب بينو داي ليت القدر كي بينه هلي فلله الحمد والنعمه جوغو اد بو ونكسين يا حق هودي كلامتك قابك ددك خويبسني والله وفعيا 100% ونكسين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مركه ورا سلامت اسلام كان سلام يا مركه ورا دمان ربان تن وا ربان ادي اد برواقه ما دام انو هي قدوميه مرقمالك كاريون لاشا ادي اد بن ايان برواقه رمضان ايان ايان وحان وين الله خير ورجينا ان الله نقبله رمضان رمضان تن بشبشي برواقه نو غارسيو مركه ورا وحا ويان ساسن لهي مركه لبادنا دورته وحا ويان سوق اد بو ونغسي ددك وحا ويان خيل geesa kale waxa xusid mudan in qaar ka mid ah ganacsada yaryar ee ka ganacsanaya wadooyinka dhexmara magaalooyinka Hargeysa ay cabasho ka muujiyeen dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa hadaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsadaasi oo ka hadlaya dareenkooda way hay anuu inta shan caruuran baris ugu soo doona waa la iga yibsadaa alxamaga daadinaysa waliba dawladda hoose markaa waxaan arkaa dawladda hoose shicibka iyo dayarta hoose weeqto walaalahood baan nahay waan baahanahay baahi baan soo saartay labada cishaayidana waxaan leenahay dayarta ha loo xiro oo ha loo naxariisto intaara shan baan baris ugu doonayaa alaa loo ibsanay sifac bay socotaa qof waliba jeef ayuu ciyaarayaa laakiin waxaa aad u rafaadsanaa aad u cabanaa dawladda soo aad noo dhibaysa ee kaarloon ka hadalka soo saaka waxa laga gadiyay ilaa 4 jeer ee qabada ayre aan ku soo soo karay san jeer baa waxaan fuulay laga kala jabiyay marii waa laga kala daadiyay waxaan la aad u cabanaa dawladda soo inta ciidda aan qanacsanayn inay naga dayaan dhibka aan u hayaano intaasna dawad iyo waxa ku dhann barnaamijka siyaasiga ka diyaarinay u diyaar garowga ciidda Soofreed ee fudayn ugu sahaysa waa film qaadista Shafiic Maxamed Ibrahim Awale Ismaaciil Awale Diqsi habeentii isku dubaridkii injineer Maxamed Jeer iyo anigu waa Maxamed Cabdiilaah Warsame oo idinku dhaafayna waqtigu aynu ahaado mid wacan oo wanaagsan ciid mubaarak assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Thank you.